kulanti habboon idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warwixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale warku waxa uu idiin ka imanayaa xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii rabiidmo anigoo xamse jaamac xuseen xamse waa qodobada aad warkayga ku daawan doontaana daawadayaal waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wufud ka socota qaramada midoobay iyo urur goboleedka Iigan goobaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay saxiyeen guddida xuquuqul insaanka Soomaaliland ciidamada booliska gobolka Gabidhe ayaa waxay qabteen beer fara badan oo looga shakiisan yahay inaanu ahayn beerkii xoolaha xildhibaan Axmed Diiri Cali oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Burco qaybteeda caafimaadka iyo imtixaan ay galeen ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waxay ka warbixiyeen dhalinyaro ay soo qabqabteen hawlgal ay fuliyeen shirkadda Petroleum oo kaashanaysa wakiilkeeda Soomaaliland iyo Soomaaliya ee Abka Isbarbaatis ayaa waxa ay abaalmarino guddoosiyeen macaamiishooda dhinaca wararka caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah xildhibaan Ingiriis ah oo FIFA ka dalbaday inay baadho eedaha loo soo jeedinayo waddankaasi qabay ee la xidhiidha koobka adduunka waddankaasi Zimbabwe waxa uu maanta u dareeray doorasho akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.